السلام عليكم اصحابتي كسو دبالا جنالك قنديقي عثمان هدي اد جنالك كو عصوب تاي فضلا سبسكرايب صار هدي اد هوري نولو جوكتنا موقالك لايك تسار مهد سني انتهينا نقودو قلي موقالك كورنا كسالي حبيب كان محمد صلى الله عليه وسلم هدرنا اي نقودو قلنا موقالك انا مانتا ugu horeen waxa aynu sharixi doonaa hadalada gooskooska ku jiray kadibna waxaan u gudbi doonaa dhacdooyinka gooskooska markaas aanu ku daawanay sidaanu markaasii hore u sameyn jirnay waxaan lagu bilaabayaa markaasii hadalka maalhoon iyadoo la hadlaysa gabadha Holovira lagu magacaabo waxayna leedahay waad ogtahay ayaan filayaa inaad taqaan markaasii qisadii aan ii baalana dhaxmartay anigoo ahaa gabar uu mudana dhalay ayaan waxaan gursaday markaasii nin ee naag markaasii teendo u joogto ninkaasi hamigiisu ahaa markaasi inuu dowlad aasaasto isla mar ahaantaasna doonayo inuu u wad dhalo si inuu u wad helo si uu markaasi dowladdiisa u sii balaarato oo Britain markaa asaga u geeriyoodo meeshaas ay ka sii wadaan marka adiguma waxa doonaysaa riyadii dowladdeena inaad adiga burburiso fadlan wiilkayga isaga har aniga kuuma doonayo inaa wiilkayga markaasi adiga uu ku guursado marka malhuun gabadha lagu magacaabo Holovira indhaha ayaa xaqiiqda ka saartay kadibna Orhan waxa uu arkay markaasi ninkii maxamed ahaa oo gabadhii faraanta u keenay isla mar ahaantaasna ka codsanayay guur waxa uuna markaasi isku dayayaa inuu gabadhaani la baxsado isagoona suuqa markaasi kala soo cararay sidoo kale tan fariskiisi ku soo kaxistay halka maxamed ibn yaquubna arinkaasi aad uga xumaaday maadaama isaga gabadha wax jaceel uu soo bandhigtay markaasi sidoo kale to waxaanu arkaynaa mudane Cusmaan oo markale dib u weerari doona markaasi Mongoliska qorsha labaad ma u dhigi doona maadaama qorshihii hore ee markaasi uu ka burburiyay ninka lagu magacaabo Yaquub Bey isla mar ahaantaasna waxa arkayna hoggaamiyaha Mongoliska oo ciidamo fara badan watay isaga oo dhahay markaasi geeridiini ayaa soo doonateen anigana xanaaqayga ma baabay ilaa dhigina aan daadiyo kadibna waxa arkayna ninkii Cusmaan ahaa oo dhahay markaasi dhig ayaa loo daadinayaa eligna elig ayaa loo ridayaa sidoo kale tan goosgooskii koowaad sidana ku daawana markaasi ninkii Fasiliyes ahaa wuxuu dabin u dhigay markaasi ciidamadii Cusmaan oo dambeyn isagana waxa gacanta ku soo dhigay markaasi ninkii Orhan ahaa haddaba muxuu ku dhahay isagoo carreysan ayuu la hadlayay waxa uuna ku yiri dagaalka aadna soo weerareysa markaasi qiyaanaha ku dhisnaada ama yuusan ku dhisnaanin mar walba kuwa guusha dhankooda ee tahay waa anaga taasna galbeedka way ogaan doonaan ayuu ku dhahay waxa uu kale too ku dhahay markaasi anagu hamigeenu ma ahan keliya ta inaan ku koobsano markaasi Bizanto oo keliya ta inaan qalcadeeda furano ee waxaan doonaynaa ilaa xuduudaha Rome ee galbeedka inaan u gaarno oo dowladeena ilaa ay dhankaas ay ka aasaasanto waxaanu rabnaa markaasi in shacabkiinu ay ku hadlaan luqadeena sidoo kale tana ay ku hoos noolaadaan diinteena Islaamka isagoona markaasi qorta xariga u soo geliyay isla mar ahaantaasna suuqa xuduuda markaasi reer Garmiyaankeysada si uu meesha ugu dilo dhanka kale waxaanu arkaynaa mudane qaraasi ayaa duurka lagu soo weeraray waxaana soo weeraray markaasi aga Sanjax Islar lagu magacaabo isla mar ahaantaasna waxa uu leeyahay Sanjax Islar kooxdaasi mudane Cusmaan Beecadi mar hore ay uga baxeen taasna waxa ay og mudane Cusmaan hadda inay heshiis yihiin in kala mudane Cusmaan baa kala garanay isagoo la hadlay markaasi mudane Yaquub halka markaasina Cusmaan ay ugu imaadeen Yaquub sidoo kale taban ninkan qaraasi lagu magacaabo qasrigiisi isla mar ahaantaasna waxa uu leeyahay irdaha iyo xira sidoo kale tan way isfahmi waayeen dadkani oo hadalkii isku fahmi waayeen maadaama cadawga afarta dhinac hadda uga yimaaday mudane qaraasina waxa uu leeyahay mudane Cusmaan midan hasameenin Cusmaanna waxa uu leeyahay wala kal ogaan doona cida halkani mudane ka ay cidi suldaan halkan ka ah kullay goosgooska hadaladiis intees ayay ahaayeen dhacdooyinka ayaanu sharaxayna oo ugu horeenaba weerarka lagu soo qaaday mudane qaraasi raga Sanjax Islar lagu magacaabo sidaanu ognahay markaasi mudane Cusmaan uma shaqeeyaan ninkan lagu magacaabo Yaquubna waxa uu ka baqanayaa markaasi in qaraasi uu asagana aado markaasi dhanka Cusmaan isla mar ahaantaasna wuxuu u soo adeegsan doonaa raga Sanjax Islar lagu magacaabo maadaama wiilkiisa Maxamed ay u shaqeeyaan ragaasina markii ay soo weeraraan waxaa la rabaa markaasi mudane qaraasi uu aaminaba in Cusmaan uu soo weeraray markii sidaas darteeda qorshaha mudane Yaquub ayaa ka dambeeyo oo ah markaasi inuu isku horkeeno mudane qaraasi iyo mudane Cusmaan si markaasi nabadoonada kale ee dhankiisa ay u ahaadaan halka markaasi mudane qaraasina uu leeyahay ragaani mudane Cusmaan Beecadi mar hore ay kala baxeen laakiin waa ogaan doonaa hadii isaga ay la jiraan iyo hadii kale taba ina Cusmaan weydiiyo waa inta Cusmaan markaasi cadaw ka dhigan lahaa ayuu leeyahay hadii ragaan iyo isaga la jiraan macna in kale taa ayaan weydiinaya hadii la jiraan sababta isaga igu soo weerareen ayaa markaasi laga rabaa dhanka kale tan Maxamed ina Yaquub asay labtirkiisa waxa uu markaasi jaceel u soo bandhigtay gabadhii Holovira ahayd taasina markaasi waxa ka argagaxay markaasi cunugal ugu magacaabo Orhan Qazi
islam arahan taasna markay irdihii idilka soo xilxirmeen hooyadiisina ee markaas ina kale ay la rabto gabadhii uu jecelayna markaas iyadana nin kale ayto uu guurka dalbanayo waxa uu go'aan ku gaaray inuu meesho oo idilka la soo baxsado sidana soo jiiday aanu arkayna feliskiisa ayuuna ku soo kaxaystay amarka hooyadiisina sida ayuu ku jibiyay iyadoo daawadayaasha oo idil islahaayeen markaas Holovira markii ay ka garab dagaalantay Malhuun iyo Cusmaan oo ay ka qayb qaadatay markaas badbaadintii Orhan ee qalcadii Castile waxa wala islahaab oo ay jeclaaneysa laakiin wax jaceyla uma hayso banka kale tan gabadha lagu magacaabo markaas Gonja waxa ay ka qayb qaadan doontaa markaas badbaadinta Alaaddin si markaas dambigii ay gashay isaga dhaqdo maadaama ay sabab weyd markaas dhanka kale tana Orhan waxa uu gacanta ku soo dhigay ninkii Faisal ahaa isla mar ahaantaasna uu doonay inuu qortay ka jaro waxa laga yaabaa boosdag markaas inuu Orhan uu weecmaamado markaas ninka Faisal lagu magacaabo dilkiisana asaga la siiyay maadaama Cusmaan ninkan Mongoliska weyn uu sugayay sidoo kale tan uu sugayay ninkii lagu magacaabay markaas Ustaad Giir rag culus ayaa sugayaan laakiin maadaama ninkani nin dhalinyaro iska yahay qiyaano hoos uu iska watay waxa madaxa ka jari doona markaas ninka Orhan lagu magacaabo iyadoona mudan Yaquub ogaan doona markaas hadalkii Cusmaan inuu sax ahaa ninkan lagu magacaabo Vasiliusna markaas aan lagu kalsoonaan karin iyadoona markaas ninka lagu magacaabo Karajilason dhankiisa hoosha ka wata isla mar ahaantaasna doonayo inuu burburiyo dhamaan Cusmaan sidoo kale ba Yaquub dhanka kale tan waxa heshiis uga ahaa markaas ninkii Ustaad Giir ahaa markay mudan Yaquub sidoo kale mudan Qaraasi waxa uu wanaagsan inay Cusmaan la heshiiyaan laakiin iyaguna sidaas ma rabaan Usmaanna waxa uu taagan yahay weligii ayaa Mongolis iyo Kristan la soo dagaalamayay mana laga yaabo markaas dirtiina inaa u joojiyo iyo inaa baqdin gelisaan oo markaas ugu dhahdaan waxay rabaan ayaa la siinayaa halka Orhanna markaas uu ugu hanjabo markaas ninkii Vasilius ahaa in furashooyinkooda Byzantine oo kaliya aysan ku ogaan doonin ee meesha xudunta laga soo maamulo idil ee xuduuda Roma ee gaari doona ilaa ee galbeedka waana marka dawladda Cusmaaniyiinta ee dhulka Yurub oo dhulka Yurub oo idil ay ku faaftay dhanka kale ma laga yaabaa siisanka inuu sidan ku dhamaado maadaama Cusmaan caruurtiisa qaar badan ay hadda siisanka markaas ka maqan yihiin aanan lagu soo darin sida Bazarli iyo Sholbaan iyo Xamiid iyo Malik afar qof ayaa hadda tahana sida uga maqan oo markaas xitaa aanan la xusin waayahana waa ay joogey markaas Cusmaan ayayna markaas ka garab dagaalamayeen sida Bazarli oo kale halka kuwa kalena markaas ay ka yaryaraayeen waxaa laga yaabaa markaas siisanka dhammaadkiisa inuu ku soo daro markaas ninka boosdag lagu magacaabo amaba uu ku xuso magacyadooda iyo in la yiraahdo markaas waa ay soo socdaan si loogu daawado markaas tahanaha Orhan markaas uu hoggaamin doono ee la bilaabi doono markaas siisanka shanaad Cusmaan markuu dhamaado muqaalkan intaas ku soo koobaya aad iyo aad ayaa u maasan tihiin taa ku kulmi doono muqaalka muqaalkiisa ciigan waxa idinkaga tagaya salaanta salaamka salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.